qaraxyo waaweyn ayaa galabta gilgilay magaalooyinka Buuleberde iyo Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan kadib markii kooxda Al-Shabaab ay ka fuliyeen weeraro isku waqti ah. Qaraxa koowaad oo ismiidaamin ah ayaa ka dhacay degmada Jalalaqsi, waxaana ku dhintay Allah u naxariistay gudoomiyihii degmadaas Maxamed Nuur Cagajoof oo loo yaqaanay Dabaashe iyo duqii degmada Jalalaqsi, waxa ayna ku sugnaayeen meel u dhow xarunta degmada xilligii uu qaraxa dhacayay. Gaariga qaraxay oo ciidanka ay ka arkeen sida la sheegay meel fog ayaa la rasaasiyey, waxaana la sheegay in ugu dambeyn uu gaaray halka uu taagnaa gudoomiyuhu, taas oo sababtay in halkaasi lagu dilo gudoomiyihii degmada Jalalaqsi iyo ugu yaraan 10 qof oo kale. Ciidan ilaala u ahaa gudoomiyaha ayaa ka mid ahaa dadkii ku geeriyooday qaraxaas. Gudoomiyihii degmada Jalalaqsi ee lagu dilay qaraxii maanta waxa uu sidoo kale mar soo noqday afhayeenka gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, gaari nooca raaxada ah ayay kooxdu ku qarxisay buundadii ugu muhiimsanayd ee degmada Buuleberde, halkaas oo marin muhiim ah u ahayd gobollada Koonfurta iyo Bartamaha Soomaaliya. Buundada la qarxiyay waxaa dul maray wabiga Shabeelle. Sidoo kale, dadka reer Buuleberde waxay u ahayd mid muhiim ah maadaama ay magaalada ku dhex taalay wabigana la isaga kala gudbi jiray. Qaraxa ka dhacay degmada Buuleberde waxaa la sheegay inay ku dhaawacmeen ugu yaraan 5 qofood. Dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii maanta ka dhacay magaalooyinka Buuleberde iyo Jalalaqsi ayaa la geeyay isbitaalada magaaladaas, waxaana la tilmaamay in kuwooda ugu daran lagu dabiibayo isbitaalada ciidanka ADMIS. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada ee ku sugan Buuleberde ayaa faahfaahin ka bixiyey qaraxii maanta ka dhacay degmada Buuleberde. Maantay meeshaan waxaa ka dhacay qarax, nimankii dhagar qabayaasha ahay buudadii isku soo biimeen, mooto 3 lugoolehoo ma arkaysaa nimankaas ay wataana buudadii isku qarxiyey. Buudadii halkaas anigoo socda oo maaragtay ilmihii wiilashii staafkii gahay 3 wiil, labana waa dhimatay, midna waa ka dhaawac oo ila socday. Marka Ilaahayna aniga way iga badbaaday buudadii gulburtana, waa taasoo ma arkaysaa meedka dadka shacabkaana weli xaaladda weli aruuriyo haynaa insha Allah. Hadii la idin qasaaraha buudadu waa go'an tahay, 4 tiir waa taagan yihiin, laakiin dhaxda waa go'an tahay. Baabuurkii isqarxiyay tiirna wuu maqan yahay, gudaha galay baabuurkii isqarxiyay, gudaha galay soona guryihii ku yiil waa arkaysiin way dumeen. Baabuur oo dhanka qoraxsan uu ka soo galay, ciidanka waardiya xaggana waa joogeen, geeskaas kana waa joogeen. Meesha waxaa ka soo dhaxday 3 jid oo buudada markii qoraxsan kala yiraahdo 3 jid ay ka soo dhacday. Jid waa laamiga, midna wuxuu ka soo dhacaa dhanka qoraxsimo, dhanka sii qoraxsimana jid kale ka soo dhaca. Marka wuxuu ku yimid jidka dhaxo ku yimid booto bajaad raran oo ahaayo 3 lugood leh. Qaraxii maanta Al-Shabaab bay ku burburiyeen degmada Buuleberde, waxaa la sheegay in kooxdaasi ay ugu goleedahay inay hakiso isku socodka ciidanka dowladda gurmadka iyo gulufka kooxdaasi ku wajahan ee maalmihii la soo dhaafay ka soconayay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Maaha markii ugu horreysay oo Al-Shabaab ay weeraro qaraxyaha ay ka geystaan magaalooyinka waaweyn ee gobolka Hiiraan tan iyo markii gobolkaasi uu ka dilaacay kacdoon kooxdaasi looga saaray deegaano badan oo ay ka joogeen. Horaantii bisha Oktoobar, Al-Shabaab ayaa 3 qarax waxay ku weerareen magaalada xarunta u ah gobolka Hiiraan ee Beledweyne, waxaana ku dhintay in ka badan 30 qofood oo isugu jira mas-uuliyiin dawladeed iyo weliba dad shacab ah.